Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waxa maanta askaran loogu sameeyay xabaalaha sugsuglay ee magaalada Borama marxuun Ibrahim Abdirashid Ibrahim oo askari ka tirsan ilaalada jaamacadda Camud uu ku dilay jaamacadda. Marxuunka askiisa ayaa waxa ka soo qayb galay madax dhaqameed wax garad aqoonyahan maamulka gobolka kan degmada Borama iyo waliba sidoo kale masuuliyiin kale waxaana halkaas tacsi tiraanya looga diray maantood beheladii iyo qaraabada oo ka baxay marxuunku. Inna lillahi raji'un. Waxaynu maanta joognaa aaskii Ibrahim Cabdishakuur Ibrahim Allah uu naxariisto inagu wada geeriyooday waxaynu tacsidiinaa inaan u direyno qoyskii qaraabadii ehelkii iyo dhammaan ardayda jaamacadda Camud iyo gobolka Awdal iyo gobolka uu ka soo jeeday Puntland inta wastaxda baan u direyna samir iyo mandhamaynta Allah inaga oo siiyo waa waxaynaan baasin karin loo jigmo jiro marka uu malakulmoodku yimaado maasda la yeelay maasa la yeelay saw dhacdayo ilaahay baa qadaray nuule maalin buu leeyay inagu meesha waxaynu nimaadna aska loo soo raaxaa waa laba arimood inaynu u sii ducayno marxuunka ay naga tagay oo inuu sii sabootino iyo inaynu ku cifra qaadano oo qof walba in god ka yaroon u dambeeyo inuu wada ogaano sabri baan dhamaan allah ka siiyo ummadda islaamka ummadda soomaaliyeed ee somaliland jaamacadda camud iyo arday class bidki sahayd ibraahim oo runtii maanta taasiisa aynu wada joogno iyo aaskiisiiba ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ka aqbalo ducada iyo ergada ay soo gudbiyeen dadka intaa leeg qof lagu jiro ilaahay baa og ee waayeel leh ee culimo leh ee mas-uuliyiin leh in cifa leh in xanuunsanaysa dhammaantood ergada ilaahay subxaana wa tacaala soo gudbiyeen waxaan ka baryayaa ergada inuu ilaahay u aqbalo oo ka dhigo shahiid uu ka dhigo qabrigana uu nuuro ilmo yaroo wanaagsan buu ahaa tilmaantana laga siiyey dadka jaarka waxay noo sheegeen qof ahlu cibaada oo masaajidka dhex fadhiya inuu iska ahaa shan sano ka badan buu deganaa magaalada Borama runtii waa ka murugoonay waa ka naxnay waana ka cawl xumaanay ilaahayna waxaan uga baryaynaa maalinta aakhira ilaahay subxaana watacaala inuu iyo qabrigiisana ilaah u nuuro samir iyo iimaan allah inaga siiyo geerida naxdinta leh ee ku timitay ibraahim cabdishakuur ibraahim waa ardaygayagii waa wax soo koreeyey waana qof mustaqbal lahaa mustaqbalkiisi adduunyada u filayay ilaahay kii aakhiraha ugu rogo ilaahay naxariistii jannada allah ka waraabiyo sabo sabrun jamiil likulli atraaf inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun kullu nafsi daa'iqatu lmowt qof walba uu dhimanayaa maanta waxaynu joognaa aaskii ibraahim cabdishakuur ibraahim allaha u naxariisto waxaan ka tacsiyeynaynaa qoyskii qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanteenu inaga wada baxay waxaan leenahay ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo qabrigana ha u nuuro samir iyo iimaanna dhammaanteen ha inaga siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay ha naxariisto ibraahim cabdishakuur ibraahim oo tacsidiisii iyo aaskiisii iyo geeridiisii aynu joognay ilaahay waxay nuga baryaynaa inuu naxariistiisii janna ka waraabiyo asxaabtiisii ehladiisii iyo ardaydii saaxiibadiisii ehladiisii faraha badnayd ee ulaana ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu faamiligii iyo cayladiisii mar labaad iyo mar saddexaadba sabir iyo iimaan ka siiyo waa waqti aad u adag waa nin soo koray u ahaa mustaqbalkiisa ka horeeyo aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa gobolka iyo Puntland oo dhan ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun maanta halka waxaynu u joognaa aaska walaalkeen ibraahim oo maalinta ku geeriyooday jaamacadda Camud sida dadkii garan ibraahim ay sheegeen waxa waa nin wanaagsan oo akhyaara ummadda soomaaliyeedna waxaan xaggan baaq uga dirayaa jaamacadda Camud sidii aad iman jirteen uun yimaada wax isbedela ma jiro allah u naxariisto walaalkeenna ardayga jaamacadda ku jiray wax baranayay ilaahay naxariistii janna ha siiyo waxaa dishay gacan ka gar daran ayaa dishay waan ka xunnahay haddaan nahay dhammaan dadkii joogay gobolka Awdal waxaad garanaysaan tiirayada laga wada taygansan yahay maan arkin aas intaa in leeg oo loo soo baxo waxa weeyaan shucuur dadka ka muuqda ardayga dhimashadiisii ka muuqda weeye ilaahay walaalkan jannat alfirdows alla ha geeyey meesha jaamacadda camuudeed nabad waxbad oo dhacda taasaan aragnay waa iska qadar un wax laba qof oo ku maranta oo meesha ka hadasha oo iska hor timaada weligeed lama arag oo waa saasay ahay u barakaysnayd aad iyo aad baan uga naxnay ilaahay ha u naxariisto dhammaanteen ibraahim waa inaka wada dhintay haddaan nahay ehelyadiisa iyo haddaad tihiin reer jaamacadda Camud iyo reer Borame dhammaanteen waa inaka wada dhintay waxaa leenahay ilaahay ha u naxariisto sida wanaagsan oo jaamacadda Camud iyo reer Borame
aaska qaran ugu sameeyaan aad iyo aad u mahsiihiin ehelkii uu ka geeriyooday wax maqan iyo wax joogaba waxaan u leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ku xukumanahay geeri samir iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo dhammaantoodba iyo annagaba waxaanu kaleeto tacsid diiraan yale u diraynaa ardadii uu ka tirsanaa oo halkan maanta ku muujiyey shucuurtoodii iyagana iyo macallimiintiisii iyo dhammaan ummadda meel isugu timi oo ka soo qayb gashay aaskaasna tacsi baanu u diraynaa asagana waxaan u ducaynaynaa ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo waxaan leenahay sabir iyo iimaan qaraabadii ehelkii ardaydii iyo maamulkii jaamacadda uu ka baxay macallimiintiisii dhammaanba dhammaan ummadda soomaaliyeed uu ka baxay iyo gobolkii uu kasoo jeeda uu ka baxay tu nagu wada dhacday weeyaan tu xaafad gaara ku dhacday maaha tu gobolka awdal ku dhacday weeyi ayuu maxaan ku odhayay nin maxaan ku odhayay maqaayim u ahaa aad iyo aad baan uga mahanay kala laalay halkaan maqalay geerida aad baan u murugoonay ilaahay ha u naxariisto waa shacayb maxamed kan shacaabiga telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Borama.